shantay waxa leh digniinta ugu dambeysa waa qabta hadaa iga leexa way salaf dheelan kugu dila bistoolada xun aa wada tartan aan kaaga qaada oo tan aan kaaga caanamaala halo sheer garee salaa shantay maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed maxaad ku caysaa ii sheeg halo sheer garee muuqaalka Soomaaliye mar shiiqu sheegana mar imaamu sheegana mar macalin dugsiyu sheegana maalin walba gabar Soomaaliyeed ayuu aflagaadeeya haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ma yeeleeno gabar Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo tiraceeda in lagu dhignaado shantaayo intee ku xisaabnaa noo sheeg waa adiga maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed aflagaadeenayo waa adiga maalin walba ragga Soomaaliyeed aflagaadeenayo waa adiga maalin walba badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed baabacato oo shari laga celinaya culimada Soomaaliyeed diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof muslim ah in la gaalaysiiyo qof muslim ah in munaafiq lagu tilmaamo qof muslim ah in la aflagaadeeyo culimo waaweynaa jirto waxaa jira sheekh Xuseen Cali Jabuuti waxaa jira sheekh Mustafa waxaa jira sheekh Usuli waxaa jira culimo kale oo waaweyn ma arki weligood iyagoo qof aflagaadeynaya ma arki weligood iyagoo qof dulminaya ma arki weligood iyagoo qof ku xadgudbaya diinta Islaamku waa nasteexo diinta Islaamkana waxay dhahday qofka mu'minka ah waa in laga nabadgalaa gacmihiisa afkiisa indhihiisa lugihiisa laga nabadgalaa salaashatay adiga intaas yaa kaa haayo Soomaali weynay halka waxa u soo istaago waxay tahay ninka salaashataa laayay aniga inaan noo garqaadaan muuqaalkaana la sheer gareeyo meel dheerna la gaarsiiyo aniga salaashantay ma rabo inaan aflagaadeeyo ma rabo inaan ku xadgudbo ma rabo inaan wax ka sheego ma rabo in jinsiyadiisii awuuristiisa aan wax ka sheego aniga hooyaday waxay ugu soo barbaarisay dhaqan wanaagsan aniga aabbe wuxuu ugu soo barbaariyay tarbiyo wanaagsan aniga leema barin qof iga weyn qof iga yar qof Soomaaliyeed qof muslim ah inaan dhibaateeyo ama aan aflagaadeeyo salaashantay waxaa leeyahay adiga yaraantaada maxaa samayn jirtay adiga yaraantaada maxaad ahayd adiga yaraantaada maxaa qaba jirtay ayaa leeyahay midda kale maalin walba waxaa ku dhagataa waa aniga baabacato share maalin walba waxaa aflagaadeynaysa waa adiga adiga deemiya igu leedahay salaashataa ii sheeg salaashataa shaatiya adi leedahay ma wataa ii sheeg war waxaa leeyahay Soomaaliye ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri dulmiga nafteeda ka xarimay idinkana waa idin ka xarimay maalin walba shataa waxa uu waaso halee sheego soomaali weyne digniinta ugu dambeysa waaye oo salaashataa aan siirayo hadduu shiiqiya asay anficaysaa hadduu sheedhaaya asay anficaysaa waanan waalis waadee laakiin asaga wixiisa waana ma ahan waa xadgudubka dadka Soomaaliyeed maalin walba ma u dulqaadan karaan qof bini'aadan ah in la aflagaadeeyo qof bini'aadan ah in la caayo waxaa caynaysid waa hooyadii mustaqbalka waxaa caynaysid waa mustaqbalkii dalka waxaa caynaysid waa gabar Soomaaliyeed ma og tahay adiga inay gabdho kula dhashay ma og tahay inaa adiga gabar dhashay ma og tahay inay adiga gabar ku dhashay ma og tahay inay adiga gabar ku dhaxayso gabar Soomaaliyeed sharafteeda in wax laga sheego ama la aflagaadeeyo haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed waa ka dhimanayna gabar weyna dhashay weyna la dhalatay waynoo dhaxaysaa waana dhali doonaa mana doonayno in la aflagaadeeyo salaashantay oo hal maalin inuu baxay tabliiq aadayo ama culimo waaweyn daba socdo ma aragtay waabay salaashataa oo hal maalin inuu baxay dadka masaakiinta ah sadaqa u qaybinaya ma aragtay waamay salaashantaa oo hal maalin inuu baxay asagoo qof aflagaadeenin meel soo istaagay oo hadlay oo wanaag ka sheekeynaya ma aragtay salaashantaa oo hal maalin soonka ka sheekeynaya ma aragtay waamay salaashantaa oo hal maalin ciwaadada iyo salaada ka sheekeynaya ma aragtay waamay salaashantaa oo hal maalin sadaqada ka sheekeynaya ma aragtay waamay salaashataa oo hal maalin inuu baxay hooyo Soomaaliyeed ama hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaateysa dhahay war Soomaaliye aan u gargaarno ma aragtay waamay asaga sheekh ma ahan ee fiyuus ayuu raadinayaa shantay aniga fiyuus ma igu raadi kartid mana isoo aflagaadey kartid waxna ma iga sheegi kartid digniinta ugu dambeysa waa qabtaa waa saaxiibkiin cato share kaamirmay gaduudo durdura dhagala socotee sheergarey muuqaalka beel ergarsii baaba.